بركة هزب تقرأي أقدمه هندي تشكيم كا ما ختخان معوات ترى أروز الله مستنكر نازقون هزبي بأخا حل الدولة دي توبيا عايشة غنى سقولة ملتري وعي دبوغو قبسطي مغالوين كمهيم كا يهوري قعان تيدو قبحاي إكويا اللي قبل كامحارة دا كنا وچهان تاهي قيبا كمي دا قبل كتقرأي وعي كمي تاهي ديگانة دا مهيم كا هادا وحا ورك حكومة دا دي سوابا حقي جيهو قاميها كوح دا تي بي ألف oo sheegay inay ka baxeen dhul baaxad weyn leh oo sheegay inay ka socdaaleen dhankooda hoggaamiyaha kooxda TPLF Dabrad Shion Gabre Michael oo hadlayay 20 daqiiqo oo hadal jeedina ku wajahnaa dadka Tigray isagoo ku hadlayay afguriga Tigrayga ayuu sheegay inay jiraan dhaliilo badan oo uga imaanayay bulshada deegaankaas wuxuu sheegay inay ka baxeen deegaano badan oo ay runtahay khabarkaasi maalmo markii hadalhayeenkiisa iyo taliyaha ciidankiisu ay sheegeen inay kaalinta military uga bixeen dhulkaas laakiin warkaas wax ka duwan ayuu sheegay hoggaamiyahani wadagaagii Mr. Zalay salaatun dimsas lu'lwan nahizu wafiru tarik Mr. Zalay saraytnay guwaanka dib u bixidu waa mid aan go'aan sanay kadib markii aan qaybeynay xaaladda gudaha sida ay tahay iyo mid cadawgu ku sugan yahay ay hadda haystaan marxaladda aan aragnay iyo sida ay runtu tahay kuma aanan sii socon karin waa inaan noqonno ayaan go'aansanay sababtoo ah waxaan isla go'aaminay inaan wax badan khaldan yihiin waxaan isla qaadanay in loo baahan yahay in arrimaha qaar aan soo hagaajino gudaheena sidaas oo kale aan dib u eegno nooca dagaal ee aan dhexda uga jirno ayuu yiri hoggaamiyaha Tigray Dabrashion waxa uu sheegay in go'aanku uu yahay mid halis badan oo uusan ahayn mid sahlan laakiin dadka Tigray ayuu ugu laab qabootiyay in dagaalka ay soo galeen cadaw shisheeyo oo uu sheegay inay doonayaan dhibaato marka loo geysto shacabka Tigray rabitaankooda ku wajahnaa inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ayuu sheegay hadda inuusan suuragal ahayn go'aanka aan gaarnay ma aha mid sahlan waa mid culus oo weyn walow rabitaankeennu ahaa inaan Addis Ababa galno haddana waxa aan gaarnay go'aanka doonisteena lidkawa waan u bareeri weynay caqabadaha waaweyn ee hor yaalla xaqiiqada ayaan ahaa inaan qaadano go'aan adag ayuu yiri TPLF hoggaamiyahoodu waxa uu sheegay in ciidanka ka soo horjeeda aysan ahayn wax sahlan oo si fudud looga guuleysan karo tani waxa ay burisay hadalladii ay hore u baahiyeen isla isaga iyo kooxdiisa ee ahaa inay burbureen ciidanka Ethiopia saddex barina ay u qabteen inay isku dhiibaan ciidanka Ethiopia cadowgu ma aha mid si sahlan looga guuleysan karo sidaas awgeed waxaan leenahay aan jihada iyo goobta bedelno si aan uga guuleysano cadowga hadda hubkii gacanta ugu jiray mooyee dalal kale ayay soo kaashanayaan dagaalku ma aha mid sahlan hadda gacmaha dalal shisheeye ayaa dagaalka soo farageliyay way sii kordhayaan dalalkaasi si aynan u dhimanin dowladda Ethiopia waxay isticmaalayaan dhaqaalihii warbaahintii hubkii iyo cududii dalka Ethiopia oo dhan ayuu yiri hoggaamiyaha TPLF waxa kale oo uu sheegay in go'aanka bixitaanka aysan u qaadan cadaadis dibadda iyo wadahadal ay la galeen xukuumadda Addis Ababa waxayna taasi meesha ka saaraysaa hadal maalmihii u dambeeyay ka imaanaya taageerayaasha TPLF oo ahaa inay wada hadal reer galbeed uga baxeen jiidaha dagaalka iyo magaalooyinka muhiimka tallaabada dib u bixideennu ma aha mid cadaadis ama wada hadal ay abuureen annaga ayaa go'aanka gaarnay waxaan ugu danaynaynaa waa shacabka Tigray waxaa soo degdegay eedo oranaya maxaad markii hore noogu ogeysiin weydeen go'aanka dib u gurashada go'aanku waa mid la xiriira hawlgal ciidan ama military mana aha mid xilli hore laga hadli karay ama la saadaalin karay ayuu ugu laab qaboojiyey dadkiisa oo aad ugu qabsaday tallaabadan Gabra Michael wuxuu qirtay markii koobaad inay jabin waayeen xayndaabyada ku gadaaban ciidanka Ethiopia waxay sheegeen in dhibaato ba'an gudahooda ay ka jirto gobolka Tigray wuxuu qiray inay jiraan cudurro gaajo loo dhimanayo gudaha Tigray iyo xaalado daran oo ay ku sugan yihiin dadkiisu ilaa hadda dhan kasta waan ka xayndaabannahay waan jabin kari weynay xayndaabyadaasi sohdimaha oo dhan weli way naga xiran yihiin dhibaato ayaa gudaha kaga jirnaa cudurro iyo gaajo ayaan u dhimanaynaa waa inaan ka gudubnaa xayndaabkan waa inaan midnimadeenna ilaalinaa oo aad ogaataan inaan ku jirno waqti adag ayuu yiri hoggaamiyaha kooxda TPLF shucuubta minkasaasuntagir wasiinna lenaylka qadimka
سراويتنا توسنا لوت خي جبرنا كامتا وركا كوحدة تي بي ارف وحاو كسو بيق ميا حل سوين بشي هوري بلو ويدلو هاد الهياني قبصان دونان مقالة دا دي سابا اي تلادا ايتوبيا وربهين تر رقلبات كنا اي سوينو تبسي وراركا شيق ايا إنا إكو أحد عسي وحكاية اللحية طبان كيلومتر وشرتو مقالة دا عدي صابة مدرسة دار الاستقامة ودقو براتين براشادة قرآن كريمكا كان أقلن جبي سيد دفعادي التبانات وحي حد ينسو كرد يسي أولا إن أكاديمي وأحقاب عسري أهو ودقو بران كرتو قرآن كأديقو تشوغا قريقاقا ميالك استو أدجوكتو وان نقون كرتا أرضي دار الاستقامة وحفافا انتا سديريا كلا حرير لن برادة إيه جيمي لدى شاشادة قرآن دار الاستقامة دار تعلمي شركة دا سمنت اكسبورت ee ku taal dalka India waxay ku soo dejinaysaa qamisiyada shaararka iyo saraawisha kabaha isbarbarka bajashada dawooyinka waxa faahfaahin ka helay nambarada shaashada kaaga muuqda